madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xukuumadiisa ayaa maanta booqday dugsiga Carbiska tababarka barnaamijka shaqo qaran. Markii uu madaxweynuhu halkaasi gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidamada qaranka Soomaaliland. Intaasi kadib madaxweyne Biixi waxa uu kormeer ku sameeyay halka ay ku sugan yihiin dhalinyarada ka qayb qaadanaysa barnaamijka shaqo qaran. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoona bogaadiyay dhalinyaradani. ayaan hambalyeynaya cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgelo barnaamijkeeda oo maskax iyo mur iyo shaqada ku marsaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligiiba qaban, qarankoona baa isu tagay. Waxaana tusaale u tahay inaanu ka maarmi karno hay-ad ina wareegso waxbaana sidee ay tahdo dhibaatooyin badanna ay maxalli karayno ayuu barnaamijka tusaale u yihi. Barnaamijka iyo fishanka aynu ka leeno waxa weeye inuu barnaamijka dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, eerna qoonin kuwan ay ku ekaaday. Taasina waxay ku dhimanaysaa, waxay dhimanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashaday oo loo arko muhiimadda u leeyahay. Idin halkan taa joogtaa, wixii daryeela ee ku saabsan lafihiina iyo taabarkiina iyo caafimaadkiina waxba kuma dhufraha rabayso. Waxaa lagu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Soomaaliland ama hal milyan oo dollar, iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 bilyan oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa se ilaahay maadi hadduu inoo hirgaray maanta oo waxaa lagu maranaysaa anoo doonaya noqotaa ereyga ah aniga aniga inaa ka baxda oo tidhaahdaan innaga innaga innaga, markaas baan waxba u qaban. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorsheynayaa inuu barnaamijka noqdo mid berigii jira oo ciidanka qaran ka dhismo oo dhaqtarradu ka dhismaan oo hoggaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hoggaamin doona ay ka dhismaan oo diblomaasiyadu ka dhisato oo hablaha dhaqtarradaha ee ugu waaweyn ka dhismaan, in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka wa. Baanka lacagta maaliyada ku xiro shaqo qaran soo martay, shaqo kasta oo bixin ilaa shaqo soo martay, ama shirkadii ha bixiso ama dowladdu ha bixiso, in ay ku xiran tahay waa wada jaamiciyeen ama wada qalinay, shaqo qaran ma soo martay. Dhankooda waxaa halkaasi iska dabaqaatay saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweyneheennu horseedi noogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horusocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa maxaa taqaan oo saaxadda ka saaray ayaa taqaan. Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna. Mudane madaxweyne, aqoonta waddankeenna taalla way fiican tahay. Waa anigii Khamiistii dhaweyd Itoobiya ka yimid, saddexda iskuul baan maray, mid staff college ku ahaa, 4 inan baa inoogu jira. Waxay igu yidhaahaan afarta sarkaal oo ilaa jarana leh, Suudaan leh, Soomaaliya leh, Jabuuti leh, Itoobiya leh ayaa ku jira. 4 inan waxay u tartamayaan inay bilada dahab ka qaataan 4 tuba. Maalintii aan runtii isma lahayn ma bigjar garaynayn ama ma sawiran karayn mansabkan oo kale maanta inaanu soo aanu keeni karo ama runtii. Waa maalin runtii qiimo weyn noo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii dhalinta halka fadhida nasiib weyn iyo macnaha ay ku heleen. Waxa weeye waxaynu u baahnay dhalinyarada in lagu abaabulo oo lagu hanuuniyo oo lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan qaranimada Soomaaliland, inay meel walba u gurmadaan, inay gurmadyada ka qayb galaan, in lagu abaabulo ayaynu aad iyo aad uga filannaa. Dhalinyarada ka qayb qaadatay waxa weeye nasiib baad leedihi, nasiib baad ku hesheen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe isagoona xukuumadda ku bogaadiyay hirgelinta barnaamijka shaqo qaran. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta nasiibkooda siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan
مر وكا شقيني أقاسم وكا شقيني واحد تاسينا توسيسا وضا شقينتا مركو أمدو أي وضا شقيستو تيم ويل جيالتو إني كسو بحيد دونتو فايدة ويني وقولي يعني قرشاها لسمي مدة دير لقفو لي واحد كلك أحي كتمي وضا شقين بكتمي وحن آلي آدو هم بليانيا إنستوشن كينا إذا مدى غرب هشاها waa institution yar ee farakotiriska ah ee institution building aan ku jirnay dhismay wax la hanbaliyo hanbaliyo baan leh wax aad loogu farxa weeye barnaamij inta leeg oo communication iski sale sida looga soo shaqeeyay ee intaas oo hay'adood oo introduction code meel isugu imaan madaxweynuhu kulmiya inay coordination inta leeg gaadhaan waxa ka muuqata Soomaaliland ee bislaatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaas soo waday dhalinyaradana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idin sameeyay qarankan isagoo urdina oo abaar soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray sacrifice weyn baa la idin sameeyay sacrifice ka idinku ka dhabeeya oo rumeeya waxa dhamaantii dadweynaha dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oo xukuumadda lagu eegin ayaan u rajaynayaa xariir maxamed kosar star tv hargeysa